Well, I was Adiyad Mahanta. I think I'm Balian, yeah. Labadan Group, local Kosaka Manashibada, and I say you're Purava. Well, what do you think of Yashari? He's Kenny. How can so belame you? I help imagine a Garcia. Tion, Dora Shabalo, Rahavin, Ayano, Kuishi. In inshallah ta'ala anu swab ka samayno suwaydarsano annaguna anu qaadano gudoomiya hargeysa meer hargeysa iyaguna speaker ka qaatan gudoomiya baarlamaanka ilaahay tiiboon maanta ina hortimi waxaan aad iyo aad markaa u amaanayaa anaga saddexdii afartii xildhibaan ee ka soo baxay hargeysa oo tanaasilay oo yiri aynu maanta aynu Cabdikariim ku maamuuso ayaan ku xigeenkina anaan raadanay insha allahu tacaala allaba nina wada shaqayn kara waxaanu jeclahayna in institution building aan xoojino oo asxaabta la empower kareya aan ka baxnaa individuals nimada shakhsinimada iyo qabiilka waa waxa imagaan doonno ee dadku u codeeyeen waxa weeye in laga baxo baqaan seereera ta kuma mukhasarina wuxuu noo gooyay Cabdikariim laba buraa ay noo alhamdulillah rabba ma qawa meer kalkii sawood ma la bra alhamdulillah ma qawa saasaan yidu wanaag aanu ku dhameysanay shalaat kuna shawal u dari doona wax weeye ama mid ma oranay wax weeye oo oranaya madaxweynaha u dirayaayo sharaf baynu ku helay doorashada maanta dhacday labaad waxaanu ku helay mucaaradka helay aqlabiyada leena afrika kama dhacdo marka waxaan ku waanay madaxweynaha inuu wasiiradiisa suuqa la ordiyo lacagta iyo talaayada inuu qabto oo inaga shaasheen oo inuu xoogga saarna inagoo isku dhan saddex xisbi iyo executive inuu ka biyakdeeno oo guusha aanu keenay adduunka inoo soo jeesaday sidaynu uga faa'iideysan lahayn ixtiraaf iyo dhaqaalaba aan u heli lahayn inaan taa xoog isku geyno oo inaan xoog aan isku geyno waa inaan speaker ka qaadana waa inaan mayor ka qaadana waqtigaas ka lugina waqti waa inaan gelinaa isku nimaadna saddexeen oo dhan aynu hambalyeena dadkii codeeyay ciidamadeena nabad hambalyeena gamaa isqabsanaa aynu hor u socdaa aynu isku meereysan meereysan aan ka joojaban lahayn taas ayaga dardaar soo sheegay erro laba kun iyo shan kulmiye wadana way heshay kulmiye ucid ayaa heshay labada xusuus waxa ka mid ahaa labadna reesha isxaaq deeriyada mu oran heesha xaqba isku kay degaya markaa naga joojay bahashan anay cirka kulan marna wad ogtahay anaga hana tolaynina laba xus laba walaal xitaa laba xusuus madax ka noqon kara inaynu afkeenu ka wanaagsanaado madaxweynaha afkiisu ka wanaagsanaado afka kuwa social media ka yidhaaha dowladda soomaaliya reer baa leh waa inuu ka duwanaagsan afkiisu laakiin waa isku luqad bay noqdeen moogta markaa madaxu kuwaasoo la dagaalamaa oo nila war waa dadku waa qof kasta hadday walaalo yihiin oo meesha wada qaban karaan waxaan uga baahnay cadaalad iyo karti laakiin sumadda qabiilka la baabiyo maga madaxweyne dee waxa ab iskuul meelna kuma degan maxalna kuma baqnay waxaad ku tiraan madaxweyne habeenkii baa la noo keenaa wali waan xishoonaa xamdiga yaana adduunka maqli hoos u dhiga ma laa aadna adduunka yaana maqli hoos u dhiga waxa waa leen madaxweynaha tan waa guushii dalkeena waa guushii reer Soomaaliland waa chabki adawgeena marka farxadda aynu u ciinay aynu maanta u doonsay inagu dhacday aynu ka faa'iideysanay madaxweynaha ka bax madaxweyne yaani ku waalif
berigi wuxuu raaha riyale sidad sidad cod u baahra taa uu heli karo hada maanta 12 bood waxaan tahay inaad iibsatid dadka maanta forseel ma waa dhalinyar iimaan leh aqli leh dunida wax bedelan ay dunida marka madaxweyne goobnimadu riyale madaxweyne riyale sameeyay taa wadadeed mar oo aan naga in waqti aan naga noomin waridu madaxweynaha ka jooga yaa shiya madaxweynaha lagu yaacayo ka joog oo xarumi xisbiyadina kaale imaga labaan laanay moogtay labaan laano halkaas lagu sheegay madaxweynaha moogtay dadka ka joogo labadan waxaan soo noqdaba leenahay labaas halkaa tagina wariir geebilay heegay geebilay ka soo noqdaba meesha leenahay waa la yaal yaa insha Allah taala waa bilowgiini ayuu iska xumeeyay sumcada ayuu iska xumeeyay waa idin barakeeyna waa idin ducaynaa salaam